garoonka dugsiga sare ee County High ee magaalada Garissa ayaa maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin ka dhaceen kadib markii garoonka ay isku dayeen in ay khasab ku soo galaan dhalinyaro aan ka mid ahayn ardada, kuwaasoo halka rabshado ka geystay. Waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay oday Dubad Cali Camey oo ka mid ah waxgaradka gobolka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بان مهد علينا نعمات كفرها بدل السنسية أن قياس طلعين مرحلة كلام كد مرحلة كستون كجرنا أصلاً مهد يشكر علينا وحرر إن كهل الله أنا جو حندقنا هاي جارس سكول كاونتي هاي لرو ayaan jiiraan lahay iskuulkaas ilmahan awow ahay ilmahayga dhalayna way ku jiraan marna waxaan ka ahaa chairman iskuulkaas kiwaanjadiisa ilma xoog intay ku galeen shaqaaqad suubiyeen la qaqabtay qaarkood kootiini la geeyey waxaan rabaa dadka ilmaha dhalee waalidiinta inaan u sheego dhibaatadii annaga aan keennay ayaana ilmaha annaga ku rarin ilmaha inay meelay ku dheeraan waayaan annagaa sabab u eh annaga culummada ma ogi dadka Garis waxaan u egnahay dad waxa af ingiriis lagu dhaho transit dad meel kale u socdo magaaladan waxyaalaha dhibaatada ka jirto xamartii laga soo qaxay inay ka jirto ma ogi meel kale ay ka jirto maale waxaasna dad baa suubiyey. Oday Dubad ayaa waalidiinta degmada Garissa ka codsaday in ay xafidaan caruurtooda oo ay la socdaan dhaqdhaqaaq walba ee ay samaynayaan. Waxaan codsanay dadka ilmaha dhalay waalidiinta in ilmahooda ay xifdiyaan. Iskuulka waa iskuul 1,200 cunug baa ku jirta. Wixii loo dhisay waa in wax lagu barto, in lagu ciyaaro ma aha. Dowladna way joogtaa. Waxaan waalidiinta leeyahay oon si tartiib u leeyahay ilmaha aan xifdisano ilmaha annaga. Ilmaha annaga aan xifdisano. Iskuulka waa iskuul qaynuun buu leeyahay, laguma dheeri karo. Kiwaanjada, kiwaanjadaas haddaan ka taariikhayo 2000 ana iskuulka chairman ka ah nin baa idhahay 900 aan ka gooyo meesha hadda taangiga gacantiisa ku quman waxaa la hadluu dhahay dhiisiga ani waxaan chairman ka ahay county council iskuulkana chairman baa ka ah 900 baan yaan goynaynaa oo dha 3 baan ku siinaynaa saddex saddex boqol ba kun baa la kala siisanahay waxaan dhahay intaad wax haddaa tegi ani ilmahayga ilmahooda tuugi in la idhaho maal horta kiwaanjada hadda ilmaha ku dheelaayiin taariikhdaas yay qabtaa waxay codsani macalinka iyo iskuulka banaanka ha looga maro ha maamulo ugu dambeyntiina Dubad Cali Camey ayaa intaasi ku daray in garoonka uu ku yaallo gudaha iskoolka isla markaana aanan loo ogolayn in ay ku cayaaraan dhalinyaro aan iskoolkaasi ku jirin. Dadka ilmaha dhalay ee ilmihiisa ay kiwaanjada tagayeen iskuulka ilmaha ha laga waaniyo. Waxaa soo haray ilmaha meeshay ku dheeli lahaayeen hadda min jimar dhooba midba mar baa la bixiyaa lahay hadda Garissa dhibaato weynoo fatahaad iyo waxba haystaa marka Ilaahay waxaan naga bixiyo haddaan cimri helno waxaan ka hadlaynaa meeshii ilmaha ay ku dheeri lahaayeen inaan soo saarno county government baa jira dhul ay dowladda leedahay jira waxbaa la isweydini laakiin hadda waxaa weye wixii yaallo unbaan ka hadlaynaa min ixsaanakum waalidiinta ilmaha la xifdisto ilmaha ma noqon karaan sidii dameeraha nina ma raaco way foofi haddana way soo hoyan ilma dameera ma noqon karaan ilmaha dadkii dhalay waa inuu xifdisto
مسؤولية دين بقى كسارا، مسؤولية دقم بقى كسارا، مسؤولية والدين ما كسارا. لبعت هذا حدا ولي لب المها قارس لبعت هذا إيشوا ونان ويويت نقولوا المها كأتكو وحن مهات معلين علوم هذا قارس وحن مصلحة قارس كهل لأن علوم هذا هين مال إلهي خير هسي هذا يلا وأبا أنبسط داسكي سفير رد إلهي أرتد وجوه وعلوم هذا مركا علوم هذا لو أشياء جينا إنه مساجد كهلا ده نورو المها جحفظ سو أنا مسؤول ك إنك استوى القرآن ك أي كدرتو نن دم بيجي سلاق هذه مجرو لكن وهاوي والد ك المهسة هدو أرسو هو ين حمان أو سنكر ربعين دم بيجي والله وذا قول علم هجوب تعرض قرآن ك وهاي كدرتو إني لما نروح دم بيجي والله سوق هذه لكن هدو كولا سوهياني هدو كولا سوهياني دم بيجي وحبات كولاد نبدأ أن إلى أنه المها أن حفظ السنو المها أن حفظ السنو إلهي أن كبغنو